aan ku bilownay warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo galabnimadii maanta ka dhacay duleedka deegaanka iyo aqbariweyne oo ka tirsan degmada waloweyn ee gobolka shabeellada hoose dagaalkan ayaa u, u dhexeeyey ciidanka daraawiishta koonfur galbeed iyo ciidamo maleeshiyaad ah oo maamulka koonfur galbeed soomaaliya ku eedeeyey in ay caado ka dhigteen dhibaateynta shacabka iyagoo isbaaro uga furanaya xoolahooda dagaalka maanta dhacay ee dhex maray labada dhinac waxaa ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac dagaalkan ayaa la sheegay in toddoba asgari looga dilay ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee dagaalka la galay ciidamada koonfur galbeed soomaaliya ma jirto xog rasmi ah oo so dagaalkan ka soo baxday oo ku aadan dhimashada iyo dhaawaca marka laga reebo toddobadaasi asgari oo la sheegay in ciidamadii maleeshiyaadka maleeshiyaadka ahaa looga dilay dagaalka sidaa ay xaqiijinayaan dad goobjoogayaal ah howlgalka ayaa weli ah mid socda waxaana lasoo warinayaa in ciidamada koonfur galbeed ku raadjoogaan maleeshiyaad kale oo baxsad ah oo ka cararay goobihii dhinacyadu ay ku dagaalameen ma aha markii ugu horaysay oo dagaal uu dhex maro labada dhinac maamulka koonfur galbeed oo sidoo kale ka hadlay dagaalkan waxa uu sheegay inay burburiyeen isbaarooyin badan oo u yaalay deegaanka iyo aqbari weyne maleeshiyaadkan oo ciidamada markaasi maamulka koonfur galbeed dhoor jeer kula dagaalamay deegaanka iyo aqbari weyne ciidamadan maleeshiyaadka maamulka koonfur galbeed uu ku tilmaamayna waxaa markaasi la sheegay in halka uu geeyey xildhibaan daayir amiin jesow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya kaas oo sheegay in ujeedka halkaa loo geeyay ciidamadu ay markii horeba ahayd inay la dagaalamaan dagaalamayaasha al-shabaab wiilkaygiiow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaalla somaali sudaneys kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabbamatayaad rabtaa mise tabeelle tayo allay leh haba u labayn somaali sudaneys somaali sudanes hosbital s s h bremier wolen baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso bremier wolenadeega aee